وهكاك ولي أريمه دور شوين كأيين كوكودا تيرناي وها هذا قرب كيجا بده حلي كان فديا أحمد علي أبحلة أهروس النقد وزير كوزارة دور شدها الحكومة دي مدحوين الداهر ريال كاهن إن كنا أبتر صدح حسبي كتلا ده سمع لي لأن حلي كان هي كولمية إن أحمد سوى كل حلي كان وحكومة دي هيدنا ياشد أنك دور شوين كا أو مشرع أتاجن ترتك دور شدها برلمان كا قبل كسول سمع لي لأن إن أحمد مددر أيد وان قلت هاجي سن دور شوين كين قرصومان هذا برجدة ذا كورنيمك een faisal oo horta markii hore saadi aad badmaasantaa inaad su'aashay weydiiso een waqtigan in badan horena waan ka hadlay doorashooyinka een waxa mooda waqtigan haadirka in doorashada rajada aan ka qaba ay aad iyo aad u sareeyso ee dhowr arrimood baana u sababa horta markii hore isa kalsooni buuxda aan ku qabo madaxweyne Muuse Biyi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu daacad ka yahay een isla markaana diyaar u yahay een wax kasto suurta gelinaya inay doorasho qabsoonto een ummada reer Soomaaliland ay u dareerto goobaha doorashada inuu aad iyo aad u jecel yahay in hawsheedan ku jiro muddi 2 sano iyo dhowr 8 bilood bay noqonaysaa waan u maleynayaa iminka ee uu talada dalka hayay ama in 9 bilood ahayd 2 sano iyo 9 bilood ee talada dalka hayayna uu saacad walba ka shaqeynayay ama isku dayisay doorasho u dhacdo een iminkana chaaniski ugu fiicnaa ay soo taagtay arinta labaadna waxa weeye waa waqtigi xubnaha een commissionku sidaan filayo rag ugu aqoon badan oo aan hadda training iyo tababar u baahnaayeen saddex commission oo kamida commissionadii hore muddo fara badan soo shaqeeyay qaar kood ayaa ku jira commissionka taasina waxay u saamaxaysaa commissionku in uu si qoto dheer uga fikiro waqti munaasabana soo diyaariyo doorashada lagu qabto arinta kale aan ku darayaa wax weeye wax xilligan aynu ku jirno dadku waxay aad iyo aad iyo aad ugu hami weyn yihiin ama ugu rajo weyn yihiin ama iyaga naftigooduba isaga diyaar garoobeen inay doorasho dhacdo waxaad moodaa inay sansaanka samaysanka doorashadu iskeed xataa uu isagu isaga yimi madaxweynuhuna uu saacaddii ku habboonayd yiri dee hal qabto commissionkuna uu soo diyaariyey waqti insha allahu tacaala inoo suurtageli karto waa laga yaabaa dee in caqabado yimaadaan markaynu dad waaweyn oo caqli u saaxiiba oo duruufaha iyo danaha iman kara aynu naqaano in dee ay timaado caqabado yaryar oo ka hor iman kara oo bil ama laba dib u riixi kara laakiin aad iyo aad baan ugu rajaynaa inay doorasho dhacayso marka arrinta doorashada haddaan iyadana kaga faa'iidaysto chaaniskan waxaa jira social media waxyaabo fara badan oo lasoo mariyo social mediayihii baa wax badan ka kharibay nin professor oo talyaaniya baa wuxuu runtii ku sifeeyey social media inuu yahay meel doqon kasta uu isticmaalay in lagu dhegaysto kii waala kii doqonka ahaa kii bilaa fikirka ahaa marka taasina waxay keentaa in mararka qaar bulshada misleading lagu sameeyo oo jaha aanay uga socon bulshadii loo jeediyo social mediayuna ama facebook ha noqdo ama whatsapp group ha noqdo ama hadiyo bikuro messenger kale ha noqdo ama noocyo kale loo isticmaalo facebook gabado iminka ciida ka badan ha noqde in ay bulshadii had iyo jeeraale war khalada ama warar aan sax ahayn oo nabadgelyada waxyeeli kara oo dowladnimada waxyeeli kara oo sirta dowladda waxyeeli kara oo danaheena dhaqaale waxyeeli kara in la soo mariyo marka waxaan leeyahay dadkan waalan aan maskaxda ka fiyoobayna runtii isticmaalaya social media inaynu ka taxadirno waxyaabaha ay dadka u gudbiyaan kuna koobnaano waxyaabaha xaqiiqada had iyo jeeraale raadino sourceska information kaas ama warkaas uu ka soo baxay marka aanu eegnay dhanka commissionka doorashooyinka Soomaaliland commission cusub baa yimi walaa xubnaha qaarkood hore u joogi jireen baliga maxay tahay fariinta u direyso faisal fariintan u dirayo xubnaha commissionka waxa weeye hadii commissionku sidii ragii hore looga bartay ay commission isku duuban oo far iyo faraanti ay raaxmarka yiraahdo far iyo faraanti yani isku duubnidoodu ay tahay mid aan la kala guri karin iyaguna ay concentration siiyaan shaqada loo igmaday oo ay ka dhaxbaxaan waxyaabaha kale ee bulshada iyo maxaa la yiraahdaa goboladooda iyo degaamadooda iyo danahooda gaarka ah iyo waxyaabaha dabcan dana gaar way yeelanayaan laakiin ay commission isku duuban oo isku caloolfayow oo wada shaqeynaya inay noqdaan baan horta marka ugu horeysa kula talinayaa ragga cusub ee hadda iyagu commissionka cusub magacowgooda ku jiraana inay had iyo jeeraale ka faa'iidaystaan talada iyo tusaalaha iyo khibradda raggii hore muddada kasoo shaqeeyay rag baa ku jira commissionka ugu yaraan saddex doorasho diyaariyay haba kala duwanaadaan rag
muddo fara badan commissionka ka ahaa kuska soo mid ahaa ku jira in la kala faa'iideysto la isku kalsoonaado ummadana dhex loo noqdo wixii tafaraaro keenaya ama iyaga naftigooda kalsoonida ka qaadayaan ay ka dhaxbaxaan baan kula talinayaa waana u duceynaynaa sababtoo ah mar haddaan daneeyayaasha ka mid ahay Faisalow dee waxaan leeyahay ilaahay haydin garab gale noo soo dhaweeyay bahasho ka shaqeeya baan leeyahay وحقيقة أدي أبو مهتسي أحمد علي وبحله وفيصل محمد آدم فيصل في فتيفيكا سومالي كيبل الجيزة